kulanti waan daawadayaal halkani waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa 4/6 bisha May sanad 2020 qodobada aan idiin hayna waxa kamida ciidamada amaanka howlgal cajiib ah ka sameeyay magaalada Muqdisho kadib weerar dhacay Soomaaliya oo kaalinta kuwaad ka gashay Afrika iyo dalal aan ballatirin guusha Soomaaliya waan idiin hayna Kenya oo sheegtay in ciidamada Itoobiya ay u diideen inay tagaan goobta shilka Maxaad ka ogtahay xabsiga cusboole ee la sheegay in lagu ciqaabo dad gaar ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho? Qabiir ku dhawaa inuu helo dawada coronavirus oo lagu dilay Mareykanka? Iyo Kim Jong-un maxaa ka jireen wadnaha laga qalay? Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin haynaa u diyaar garooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal waxaan ku bilaabayaa ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii uu bam gacmeed ku tuuray ciidamada ku sugnaa degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir. Ninkan ayaa bambada nooca gacanta laga tuuro ku weeraray bar kontrool oo ciidamada booliisku ay ku baaraan gawaarida, waxaana intaasi kadib ciidamadu u suura gashay inay gacanta ku dhigaan ninkaasi iyagoo kaashanaya dadka deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdullaahi Tuulax, ayaa howlo kormeer ah ku tagay qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Yaqshid, kaasi oo sida uu sheegay ugu kuurgalayay sugidda ammaanka degmada. Kormeerkaasi kadib Tuulax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay mid ka mid ah askarta amniga, ninkii qaraxaasi geysanaya ay ciidamadu soo qabteen. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in horey bam sidaan oo kale ah loogu tuuray waaxdaasi isla markaana gacanta lagu soo dhigay ruuxii ka dambeeyay sida dhacdadan oo kale. Gudoomiye Tuulax ayaa u mahadceliyay ciidamada booliska iyadoo dhinaca kalena uu bogaadiyey sida ay heeganka xilli kasta ugu jiraan. Maamulada degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool ayuu ugu baaqay inay ku daydaan maamulka degmada Yaqshid iyo dadka deegaankaba sida ay isaga kaashanayaan soo qabashada dadka falalka amni darro ka wada degmadooda. Soomaaliya ayaa dunida ka gashay kaalinta 7-aad marka la eego raqiisnimada sicirka la iibiyo 1 GB oo in xawaaraha internetka. Soomaaliya ayaa 1 GB la gadaa $0.5 ama 0.5 waa markaasi 0.5 sida ku cad xog laga soo ururiyey 238 dal iyageyga oo caalamka ah oo markaasi uu daabacay cable.com.uk. Soomaaliya ayaa sidoo kale markaasi kaalinta 1-aad uga jirta Afrika oo idil iyadoo horumar weyn ku samaysay muddadii 12 bilood ahayd ee ugu dambeysay. Tusaale, sanadkii tagay waxay Soomaaliya caalamka ugu jirtay kaalinta 134-aad iyadoo 37-aad ka ahayd qaaradda gabowday ee Afrika iyadoo markaasi 6.19 iibinaysay 1 GB. Si ka duwan Soomaaliya, Benin ayaa wax horumar ah sameynin balse way ka sii dartay iyadoo ka sii kacday kaalinta 215-aad iyo tan 49-aad ee qaaradda iyadoo uu sicirka markaasi marka 1 GB uu ahaa 20.99. Benin haatan waxay gashay 222-aad iyo booska 48-aad ee Afrika iyadoo 1 GB hadda ku bixisa 27.22. Waxaa jira dalal aanba markaasi lasoo hadal qaadin kuwaasi oo aada uga dambeeya dhanka kaabayaasha isgaarsiinta, waxaana ka mid ah Cook Islands, Christmas Island, Eritrea, North Korea, Marshall Islands, South Sudan, Tuvalu, Venezuela, Wales, Vatican City, Holy See iyo sidoo kale Zimbabwe. Soomaaliya ayaa weli u baahan in la sii dhimo sicirka internetka guryaha la geliyo si ay u gaarto dalalka ugu raqiisan daatada mobaylka iyo midka guryaha intaba sida India, Israel iyo sidoo kale Talyaaniga oo dunida ugu raqiisan. Kenya oo sheegtay in ciidamada Itoobiya ay u diideen inay tagaan goobta shilka ayaa arrintaasi warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay Kenya u diideen inay galaankal u yeelato goobta shilka ay ku dhacday diyuuradda African Express oo ay ku dhinteen 6 qof oo saarnaa oo ay 4 Kenyan ahaayeen. Diyuuraddan oo ahayd noocyada fudud ee xamuulka qaada ayaa Kenya uga diiwaan gashneyd, waxaana la sheegay inay gantaal ku dhufteen ciidamada Itoobiya. Faahfaahin ma bixin karno, balse ciidamada Kenya waa loo diiday inay tagaan goobta shilka, ayuu sargaal sare oo Kenyan ahay u sheegay The Star.
وحسيدو كلام ماشي جوجي الشباب مركب مدوني إنه إنا نشجنه هلك سحدة أه إعانو كجوجنه اللاي باريتان كده ما ذا أيو دبرديجي مركب نوح نسأل إيجي دونا محاط وقت هدا وذا حبس جعصب ولا إلا شجعي إن لو عقاب ضد جاره كاسي أوكي على مجال هذا مقدشه قدوميها دقمة الديني لمحمد أبو كر علي جعفر أيها كهلي وركي مالمه وجودا بيل إسأل الحمرية كوساب سنة إذن ماذا سلقة سمية حبسي قارة أو لغو عقابة دادك شعبك قدوميها أي وحكا مجيران كتل المامي إنو دق ماذا ديني لكسمي استي حبسي قارة وحانو أشياغي إن حبسي قد دق ماذا كويا اللاو كريا أو يهي سلقة بوليس كاي دق ماذا قدوميها أو وحلقة ويديي دادكي عماني إشياغي إن لقي حبسي قارة أو كويا اللا دق ماذا ديني له إسلامار كان هالكاس لغو عقابي أي شياغي إن وركاسو يهي بينابور وان أركي لن يرادا ميلها كهالليسي ما ahayn dad shacab ah oo banaanka ka yimid waxay ahaayeen dhalinyarada ka shaqeynaysa degmada oo lagu sheegay ama lagu sheekay in waxyaabaha sayadaha looga helayo lacag iyo sidoo kale in dibadda la isku qaado ayuu yiri xabsiga cusboole ee la leeyahay xilligi siyaad barre ayaa la dhisay dad gaar ah ayaa lagu ciqaabaa waa saliga rasmiga ah ee degmada Deynila ayuu si raaciyay gudoomiyaha ayaa sheegay in wulki saxaafada la hadlay ee sheegay inuu wariyay isla markaana lagu ciqaabay xabsi gaar ah ayaa sheegay inuu sanikaasi ahayn wariye balse uu ka mid yahay shaqaalaha degmada gudoomiyaha ayaa tilmaamay inuu san isaga marnaba raali ka noqon doonin in dad shacab lagu dhibaatooyo degmadiisa degmada Deynila waxaa ku yaala laba saldhig mid degmada ku yaala iyo mid kale oo ku yaala xiro Jarmal waxana lagu xiraa dadka shacabka ah ee is dhibaateeya iyo kuwa ka tirsan degmada iyaga dambiye gala ayuu si raaci gudoomiyaha degmada Deynila ayaa lagu eedeeyay in xabsi lagu magacaabo cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu badbadan markaas dad badan ku xmarsiiyay ciqaab adag isla markaana ay hadda ku jiraan dad qoraalo soo dhigay akoonnada ay ku leeyihiin Facebook-ga warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay tabinaya warar sheegaya in tacaddi xoog leh uu ka jiro degmadaasi qabiir ku dhawaa inuu helo dawada coronavirus ayaa la sheegayaa in lagu dilay dalka Mareykanka sida ay sheegeen saraakiisha booliska dalka Mareykanka qabiir ku dhawaa inu helay dawada cudurka coronavirus ayaa lagu toogtay oo lagu dilay dalkaasi professorka la dilay oo lagu magacaabo Ben Leo ayaa ahaa qabiir jaamacadda Pittsburgh u qaabilsana baaritaanka daawooyinka waxana la sheegay in meedkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala Rose Township oo dhacda waqooyiga magaalada Pittsburgh jaamacadda Pittsburgh ayaa professor Leo oo asal ahaan ka soo jeeda Shiinaha ku sheegtay inuu ahaa cilmi baare heer sare ah oo wax badan ka faahfaahsanaa Seniska bayaan ay soo saartay jaamacadda lagu yiri ayaa jaamacadda lagu yiri wuxuu ku dhawaa helida daawada cudurka coronavirus waxaana ku dadaalayna inaan dhameystirno dadaalkii uu bilaabay barayaasha ayaa rumaysan in nin labaad oo aan la garanayn oo meedkiisa laga helay gaarigiisa oo markaas gurigiisa ku toogtay Leo ka hor inta uusan ku laaban gaarigiisa oo isna markii dambe isdilay labada nin ayaa la sheegay inay isgaranayeen hase yeeshee booliska ayaa sheegay inay san jirin wax astaamaha oo muujinaya in Leo loo beegsaday sababo la xiriira inuu shiineys ahaa markaana Kim Jong-un maxaa ka jiray in wadnaha laga qalay sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegeen in wararka la isla dhexmarayay oo ku saabsanaa xaaladda caafimaad ee Kim Jong-un ay ahaayeen kuwo aan sal iyo raad lahayn waxay intaa ku dareen inay san jirin calaamado muujinaya in hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi lagu sameeyay qaliin dhanka wadnaha hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa dhawaan la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay muddo 20 maalmood ah isla markaana waxa uusan ka qayb gelin dabaaldegga xuska dhalashada uu awoogii oo ka mid ah xafladaha ugu muhiimsan dalkaasi qaar ka mid ah warbaahinta ayaa ku warantay inuu aad u xanuunsanayo amaba xitaa uu u dhintay balse waxa uu si lama filaan ah uga soo muuqday goob uu xariga uga jaray warshad isagoo u muuqda mid caafimaadkiisu wanaagsan yahay haddaba maxay yiraahdeen sirdoonka Koonfurta Kuuriya madaxa hay'adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed Soo Hoon ayaa arbacadii la hadlay guddi baarlamaaniga waxa uu sheegay inaysan jirin cadeymo muujinaya in warar ku saabsan inuu xanuunsanayo Kim Jong-un ay yihiin run guddiga baarlamaaniga ah ayuu u sheegay Mr. Hoon in hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu 17 mar sanadkan ka soo muuqday fagaarayaasha balse sanadkan xilliga waxa ahayd in konta jeer uu fagaarayaasha ka soo muuqdo basta sida uu sheegay mid ka mid ah guddiga abaalmarin markaas baarlamaaniga waxaa laga yaabaa in tirada ugu fagaarayaasha imaanayo laga yaabo inuu hoos u dhigo cudurka COVID-19 dartiis
meesha laga ma saari karo inuu cudurka ka dilaacay Kuuriyada Waqooyi ayuu yiri xildhibaan markaasi lagu magacaabo Kim Byong-ki. Kim Byong wa Kim Jong-un waxa uu diiradda saaray sidii uu dibadda ugu aasi lahaa arrimaha gudaha sida militariga iyo kulamada xisbiga isla markaana waxa laga yaabaa in Corona uu xadiday inuu fagaarayaasha yimaado ayuu intaa ku daray. Gudahaan daawadal saaxiibyaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkankiisa xigeenta ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.